Orada mı? Mantadada on kurta kan farda bir halka sıra oda mağrib ki marka ita bir intalay ubu intalay lay ubaya kanir hu anka lay gelsen var var sudiga. Hoya Halima Ali itiraage oo ah hooyo ku dhibaatay sanguri ku yaala gudaha magaalada Cadaado xanuunsan muddo ku dhow 28 sano oo aan maanta gurigeeda ku soo booqday waxa aan wax ka weydiiyay xaaladeeda caafimaad waxa ayna ii sheegtay in dhowr isbitaal oo gudaha dalka Soomaaliya la geeyay balse nasiib xumo wax looga qabo waayay. Hooyo Halima waxa uu xanuunkeeda u badan yahay kelyaha iyo beerka iyo madaxa. Si kastaba ahaatee hooyo Halima waxa ay cod dheer muslimiinta meel kasta ay joogaan uga codsatay in caawinaad degdeg lagala soo gaaro. Haddii damiir naxa uu kugu jiro, fadlan muuqaalkan uu kusoo gaaro caawi hooyo Halima oo ku dhibaataysan gudaha magaalada Cadaado. Halima Cali ciida layda. Ana Cali ciid raaga layda. 24 sano oo jirana. 24 sano. Shaqal laga hayay shaqadiina maanta markaan ku ardago kuma helin. Xanuunku way igu soo siyaadayay. Markaana xaal dhigahay daaqal iyo dibad meel aan la geyn dibadda laga arkaa gaalkacyo iyo dibadda laga arkaa waxa weeye madaxa iyo beerka iyo beerkana waraa kaaga yeela la yidhi indhaha waxaa la xumaysu shaqayme waxa weeye xanuunku waa igu soo dilaacay daaqal iyo dabad anigu markaan ka hor meel aan la geyn waxaa laga arkaa gaalkacyo iyo meeshi dibadda hantii hadday ciddu lahaydna waa laygu dhameeyey gacansiin talku isiiyey waa laygu dhameeyey markaana xubeero taagan yihiin ilmihii iyo mudiba marka waxa weeye haddii aniga waxa weeye adanku waxaga qaban kartay waa idiin baahanahay idinka ay ka warbixiya mas-uul ah dambigiinana allah dhaaf waa maqribkii iyo waxaan daranaa fiidkii aharkii iyo salaadii 28 sanaan jirta markaan ka horno hayaatada ugama tegi baasa garcada iyo caano xumasuusa orda maayo maantadada on kurta kan fadha biyo halka isaga wada maqribkii marka ita biyo inta laygubu inta laygubayo kanir hu anka lay gelsan war war sudiga xaasa dhan waa rafa war waa qufaca war waa iskunqaaca waa lay qaadaa lay dhigaa waa igu busow ilmihiina waa igu talfeenna waa talfe inta ii miciinayda waxaan weydiisaa waa gacansiina iyo maaragtay warbixiya adinkaaga turjubaana ugu dambeen hooyadan xanuunsan muddo 28 sano ah wiilkii dhashay oo lagu magacaabo xidig muuse sheekh xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey muddadii ee xanuunsaneed iyo intii isbitaal uu geeyey ugu dambeenna muslimiinta meel kasta ay joogaan waxa uu ku codsaday xidig in lagala soo gaaro wixii uu awoodaan igu waa xidig muuse sheekh xasan cabdi ayaa la yiraahdaa waxa weeye waxaan walaalayaal waad ku mahadsantiin sida aad noo soo booqateen oo wanaagsan oo kalsoonida leh oo aad rabtiin aad nagu warbixidiin xaaladaheenna iyo maaragta waxna haya wadaadan hooyaday weeye ilaahay hadaan laga waayay muddo badan oo ilaa 28 sano gaaraysa ayay jirineed oo dhibaato ay hayday meel aanan geyn hadda lama arko Muqdisho waa geynay ilaa iyo gobolada dhexe oo dhan waa soo marsiinay intaas 28 sano ay jirneed ilaahayba haddaan laga waayin wax tabar ah oo dhaqaale wixii aan haynay waa ku dhammaynay waqti dambena waa u weynay oo tabar ah ilaa iyo hadda saacadaana wax hadda aan macnaha daryeel dambahoon aan u hayan lama arko waxaan marka codsanaynaa ilaahayba haddaan laga waayin in maaragtay dadka muslimiinta hadday dowlad tahay hadday tahay maaragtay culimuddiin bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanayaa inay wadaadaas hooyaday oon tabar u waayay oo macnaha xaaladeedu ay xaalad culus tahay oo beerka nabar laga sheegay oo keliyaha sidoo kale waa eber la yiri baalxanshadu sidoo kale waa finish la yiri oo xaalad adag haysato 28 sano ugu jirineed waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta iyo dowlad hadday noqoto hadday amar jirin noqoto dadka maaragta shacabka
muslimiinta meel dhamaantood oo meel joogaanba iyo haday hay'ad noqoto waxaan ka codsanayaa inay maaragtay gargaar waxa ay awoodaan si aan dabad ugu geyno inay iga siiyaan oo macnaha ay siiyaan oo macnaha nagu kalmeeyaan ayaan ka codsanayna saas ayaan maaragtay codsanadeena tahay xaalad waqti badan ayay nagu qaadatay hooy oo xaaladeedu ay adkeyd haddana tabarruc la'aan ayaan taaganahay xool haddii aan haynay ilaa wixii aan haysano dhan waa ku baabi'iyey maantana tabar ayaan u la'aa marka sidaas ayaan bulshada iyo maaragtay idaacadaha iyo caalamka iyo muslimiinta oo dhan haday dowlad tahay haday maaragtay culimmadiinta cid walba aan ka codsanayna inay maaragtay nagu kaalmeeyaan rabbi subxaanahu watacaala hooyadan uma weyn caafimaad iyo qarash ay ku tagtay isbitaal balse ummadda ayaa lagu fiirinayaa ugu dambeenna maamada waxay in ka codsanaysaa qof kasta oo muuqaalkan arka inuu soo caawiyo haashim cumar xasan telefishinka feef somaali t v magaalada cadaado